markaad dib u raacdid taariikhdii hore iyo dagaaladii dhici jiray waxaad ku arkaysaa in ay ahaayeen mid dhiig badan uu ku daatay dagaaladaas oon kala soocin mid yar iyo mid weyn taas oo keentay burbur iyo barakac hor leh kuna beertay xasuusta mid aan weligeed la ilaabayn dagaaladaas oo badankoodu ay ahaayeen damac dad gaar ah ama dawlad gaar ah ay rabtay waxaynu soo qaadan doonaa tirirtaas kuwii ugu dhimashada badnaa dagaaladii Napoleon 1803 ilaa 1815 waxay ahaayeen dagaalo xidhiidh ah oo ka qarxay dawladihii reer Yurub ee waqtigii uu xilka hayay Napoleon Bonaparte taas oo ku dhamaatay in la jabiyo Napoleon ayna jabiyaan reer Britain dagaalkii Waterloo ee dhacay 1815 waxaana door weyn ka ciyaaray kacdoonkii Faransiiska markii uu hoggaanka la wareegay Napoleon Faransiiska 1799 kacdoonkaas kadib waxay labada dawladood ee Faransiiska iyo Britain ay iclaamiyeen dagaal sanadkii 1803 taas oo bilow u ahayd dagaaladii Napoleon ee tirada badnaa dagaaladaas oo galaaftay nolosha dad ku dhow 6 milyan oo qof dagaaladii Taiping 1850 ilaa 1864 waa dagaal sokeeye oo diin xidhiidh la leh kaas oo ka dhacay waqooyiga Shiinaha waxaana looga soo horjeeday boqortooyadii Qing uu hogaaminayay Manchu waxa uu ku bilowday dagaalkaasi kacdoon shacbi oo diidanaa dulmiga lagu hayo una isku bedelin dagaal diimeed sababta oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo sheegay in uu yahay masiix oo lagu soo dejiyay waxyi samaawi ah dagaaladaas waxa ku naf waayay dad ku dhow 20 milyan oo qof dagaaladii Mongolia 1206 ilaa 1368 dagaalkaas oo ahaa mid lagu ballaadhsanayay xukunkii Mongoliyaanka taas oo gaartay qayb weyn oo ka tirsan bariga dhexe iyo bariga Yurub wuxuuna ahaa dagaalkii ugu xumaa ee adduunka soo mara waxayna ahayd imbiradoriyadii ugu weyneyd qarnigii 13aad ilaa qarnigii 14aad waxaana la oran jiray labadaas qarni waqtigii Mongolia waxay ku faafeen caalamka oo idil waqti gaaban waxayna gumaysteen dawlado badan dagaaladaasna waxa ku naf waayay dad aad u badan oo lagu qiyaaso 60 milyan oo qof haddaad fiidiyowga ka heshay taabo like iyo subscribe sidoo kale waxaad taabataa jariska kaas oo kuu sahlaya fiidiyowga cusub sidii aad u daawan lahayd